adiya duma tay mahmud sayyid adan amanku wadagaysan hayo naayaa naga fadhiyaana farxad bay ka muujinayaa yaa wajigooda waa maatan yihiin waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo professor mahmud abdullah jamac sifir oo asagoo halka ka ma kadi doona arrahmaan arrahim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan umaleynaya intaas igaga filan inaan salaan igaga filan waxaan isweydiiyey tolo maxaa waba ugu yeedhay mar dhowr wax bay igu soo dhacay mar waxaan sii timahaaga cabdool arkay laakiinse waxaan ogahay in rag badan oo timacaad oo madoobeeyey meesha joog iyadoo sidaa laba eray baan doonaya inaan idhaahdo marka hore waxaan doonaya mahadnaqood dadkii isku soo bixiday xafladda tan waa xafladihii siyaasadda caadiga u ahaa mid un baan aniga kuwaan xarow arki jiray kaga duwan tahay anigu dalalkaan joogi jiray ninka musharaxa kharashka ma bixiya dadka yimaadaba bixiya oo marka waxaa la sameeyaa qabasaya iyaro digaaga lagu siinayaa dhowr boqol oo dollar baa laga qaadaa sidaasuu hawsha ku galaa innagu waa bedelay oo waxaynu nihi ninkii musharaxa wax walbaa bixiya xaguu ka keenaya waxaan doonaya laba eray inaan idhaahdo mid waa mid taariikhdeena ku saabsan midna waa mid mustaqbalka ka taariikhda ku saabsan misaal baan kasoo qaadayaa anigu macalin baan ahaan jiray noosheeda intii badnayd markaa bugaagta ardayda wax lagu baraa way isaga ka timaadaa ilaa iminka maalinba buug baa ii yimid caruurta klaaska shanaad iyo waxaa loogu talagalay markii aan furay yaa sheekada ku bilaabanay waxay ahayd markaad sagaal jirka tahay sagaal jir oo keliya ma tihid sideed jir baa tahay toddoba jir baa tahay lix jir baa tahay shan jir baa tahay kow jir baa tahay aan soo fo markaasay maskaxdaydii waxay ku soo dhicisay waxaana kaba fikerayn waxaan had iyo jeer isweydiiyaa dadkan soomaalida maxaa ay isla fahmi waayeen taase waxay tustay sheekada yarbaa waxay tustay innagu taariikhdeena haddiibu raacdo kolley anigu waqtigii isticmaalka soo gaaray rag badan oo soo gaarayn waa jiraa waxa weeye sida basasha siday u samaysato goobaabya rings ama goobaabaha ama dhirtuba geedba geedku ka weeye uu ka sanad walba mid u samaysanto innagu dadkana waa sidaasi leeg marka taariikhda markaynu isticmaalka ku jirray waxba wareeg baa samaysnay sagaalkii sannadoodee ka bacdigaan dimuqraadiyada isku daynana waxbaa samaystay laba iyo labaatankii sannadoodee dambe nidaamka antiwadaaga iyo militarigana mid baa samaysatay afar iyo tobankii sannadoodee dambena mid baa samaysatay inteenaasu mayda ninba inbuu soo gaaday kole kuwa soo gaadhay isticmaalkii qaar baanay dadku ka midaysnayn qaarkii jabhad uu noqday dagaala gasheen qaarkeen qaxooti buu noqday marka labadaasu mara isku khibrad iyo isku aragti ma noqon karaan oo aayad way kala duwan yihiin marka waxay isku hayaa qofba intuu la soo kulmay uunbaa aragtidiisa xakamaysa marka wax kale iskuma hayne waxaynu isku haynaa waxa weeye generationska ama waqtiyada kala dambeeya ee ninba wax la soo kulmay marka aan dib aan isfiirino isu dulqaadanno aragno qofkanaad la hadlaysaa hadduu wax ka hadlo wax isaga soo si gaara u taabtay inay yihiin taa intaan taariikhdan kaga ku dhaafaya ta mustaqbalka afar iyo toban sannadood baynu dowlad lahayn labaataniyo sannadood ka horreeyeena dagaalo iyo muran iyo siraac qabeliya iyo noocyo badan bayna soo maray markaan waxaan leeyahay afar ilaa soddonkii sannadood dhowr iyo soddonkii sannadood u dambeysayba si baynu ahayn maanta laba haddaa laysu yimi waxa farxad leh in intaynaasu soomaaliya meesha isugu nimi oo aynu nini wixii hore aan iska ilowno aan dib unug cusub u samaysanno oo dowladda laakiinse waxaynu maskaxda ku haynaynaa meesha aynu ku shiraynaa waa dal ajnabiya intaynu halka ku joognaana waa dad kooban dowladda waxa loo samaynaya waa dalkii iyo dadkii marka haddaynu erga doonay oo xubno doonay oo musharaxiin imika noqonay weli fari kama caweyn
وحال الله صعدا لو تلاليا وحاوية الدولة دي لسمين لها الدادكا وحطان الوحيد مركا الدولة داس مشاكل بدنبا نقالا ما حيثتو وحا كلينو أبو ري ووحي الدولة دي كو كميشري محوكا سيهي وشرعي مشرحة ملحوينها وحوال بوحا كسخي يو وحكوية وشرعي مركا دادكي نسلينو شرع شرعي ولبا إنو كأين دورشي كلينو أوقاف ديمقراطي كدو أنا كود الكلمة، مركا إلى هاي حنكر الشيء يا إلى كان إلى هاي الجوليو، سواد واحد على كيرانو وغير كوهر، أنا في إنجليز ترى واحد إذا made the best guy win كإلو هو نفسه أنا أجوليست.